الله نحرست لبر روحي كوجيريو ده هلك تمنير روحنا ودا وعروسي كسو قاري شيل قاري وقلب ثكدة عيب تجانا ده طوله ده كلمة قلبات كما قال ده عرقابه قاري كانوا نوع سواك والله يقانو قبال كايا كل سعدي تجانا ده بيرلي ده لا تكرهد وحنا دا وعي ميدت كل بعض الروح لسو قرسيي عصبة الكجودة ما قال ده عرقابه وحنا شيل كاسية حالات ده دا وعكور بحياة قاسمها عصبة الكما قال ده عرقابه اسمعين رونتي ده قدر الله يوم بعد عيو شيل قاري بعد عي isbitaal kana wax soo gaaray ilaa hadda anigu indhahay waxaan ku arkay laba qof oo qof tumar iyo nin meeda laakiin hawshu de hawl badan ba meesha ka socota ee tiradana soo gaadhay waxa weeyaan dhaawac waa dhowr iyo toban qof ee laakiin saddex qof ba hadda aad ugu culus oo tiyaatarka lagu la jira ee dhakhaatiir baana monitor gareynaysa ilaa hadda isbitaalka gudihiisa toddoba dhakhtar baa ku sugan marka de insha Allah waxaan ku wari dadaalka iyagana waa wixii dadaal waa loo qabanaya قدرنا إذا باتشين ميس لكن كل واحد كل يوم أنا وأنا وران لها أو غي ملايم كل واحد يتدبى يودن بي واللي بيريا ده ما أنت شلكو حكدا عي أنت نود حي سعيل فوين يا عرقابه إيريا كلمة ما لها سوية هرنا وقد عي واللي بيم كم لا لبت تدبى ما لها سكسو وريكتي ما لهم والبط باسي هذا وقوحي اللوبي marka kulli waxaan oran lahaa bal aan dib isugu noqono hal hubiyo darawalada iyo dawladda u talaabteen arintaas laga hawl galo wadada wax ka xun yihiin ma darawalada mas'uuliyadii lahayn laakiin taqdirka waa rumaysanahay cidii lahay u garteen ee kulli waa ku dhimanaysa laakiin waxay u baahan tahay insha Allah taxadar badan oo baabuurta rikaabka qaada sideedaba dadka rikaabka inay dad mas'uuliyiina noqdaan baad loogu baahan yahay insha Allah anaguna xilbaan iska saareyna waana loo dadaalaya ilaahay idinkii intaan soo gaadhay waxaan ilaahay ka rajaynayna insha Allah inuu nagu guuleeyo najido wanaagsan oo caafimaadna ilaahay siiyo intii dhimatayna ilaahay u naxariisto Cabdiraxmaan Maxamed Xadiq Bulsha TV Ergabo